Amine, ben seni uygun tepe isey, imi kaad i tirine isey, ahayid in dipçirka, markasi ad ugu tirine isey, ad wahkaga şeyeg isey, iyo maalinti ad isbaraten, imisa sanadood ayaa u dhaxeysay oo aad wada socoteen inanka. walaashay maalin oo si fiican maalintan isbaranay iyo maalinta maansadan aan tiriyey waxa u dhexeeyey 5 sannadood. Ma 5 sannadood ayuu markaasi aad adigu daba socotay oo u dhinacna kuu saari waayey, uu guur kuu ballan qaadi waayey, uu jacayl ku tusi waayey. Marka adiga dareenka aad u haysay ma wuxuu ahaa mid adigoo arkaya waxyaabahaas oo dhan, mamadu wuxuu ahaa kugu sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Maxayse ahayd sababta aad adigu intaasoo sano u jeclayd qofku hadduuna jacaylba kuu haynin, uuna ku tusayninba inuu ku jecel yahay, hadal wanaagsan uuna ku odhanaynin? Maxay marka adiga ahayd sababta aad jacaylkiisu kugu sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa ee muddada dheer u qaadata? walaashay go'aankayga go'aan adaga waa si aan go'aan ku gaadho. Qof ma yihi ama dadka hadalkiisa maqla ama wixii laygu raahdo isku xidha, waxaan qoftaydan ku socota. Markaa go'aanka markii hore gaadhay saan uga soo laabto, markii hore uu ma garanaysaa hadalkay dee isagu ii dhigay, ee matalaan markii hore hadal xumay odhan, ee maxay taa arrinta kuma jiray odhan, ee isagu isukay wanaajiyey aan ka arkay. Kabacdi taasaas ku sifgareeyey, taas ku sifgareeyey unbaa noqotay inaan ka soo laaban kari waayo, aan maxay heetoy in Soomaaliyeed la sheekaysan kari waayo. sidaan u meheersanahay metel iyaan heer wax iga gaadhay, sidaan qabo waan u meheersanahay, aanan ninba la sheekaysan. maxay heetoy fakarka inaan fakarayo macal waalidiintii ogaadaan? maxay heetoy dhallinyaradu aniga ku tirahdo adaa minay waxaan odhan isugu fiicanay iska daa wixii ogaadaad way yar tirayar bihayeen? maxay heetoy markaa walaashay taasan ka soo laaban waayo markii dambena go'aanka yar waxaan u gaadhay. markan arrintaa uu igu yiri ila yimi sharciga ka baxsan ayaan doonay inaan ka goosto oo aanu ila soo hadlinanaan la hadlin. hadduu ila soo hadlana aan hadal saxa wanaagsan oo naxariis loogu jawaabin. halkaa waxaa iga muuqataa in uu markaasi aanu haana kulahay mayana kulahayn, laakiin uu iska dhigayey qof dee ku raba oo weliba aan dee kuna rabin, doonaya inuu kula joogo, aan doonayninna inuu kula joogo, inuu kusii daayana aan doonaynin, in uu meel ku dhigtana aan doonaynin. waxyaabahaasi ayaan markaa hadalkaaga aan ka dhexdharsaday. markaa sababaha kugu kalifay in aad go'aan ka qaadato kama dambayna aad tirado waan ka dhaqaaqayaa, maxaa ka kow ahaa? haa walaal, waxaa ka kow ahaa maxay heetoy dhallinyaro dee anna ila yiraahdeen isna dee isnagana fahmihiyeen inaan fahmlinahay ayaan wararka ka qabtay. mid kale hadalka aan kuu sheegiyo dad ku soo raacay oo ku raacsanaa baa jira. maxay heetoy oo dee iyagu int ku weliba iyaga fahmihiyeen isaga ku iga xigaya in maadaabo sidaa wixii tashirqool oo kale sidii laygu qaban lahaa ayaan arkay in laygu wado, taana waa iska fahmay. markaa waxaan doonay habeen keliya tan go'aanka gaadhay, go'aankaan dhamaystay inaan qaato, markaan qaatayna kama soo laaban. markii ay sidaasi dhacday ee halka aan joogina burcaan joogay, burcaan waa ka tegay wajaale iyo Hargeysa dhulkaa saas ka qabtay waddanka, waxaan si araggiisa xitay aad arkin. markaan halkaa tegay ayuu doonay haddana isagu inuu ii bilaabo oo ila soo hadlo oo dad ii soo wakiisho qarir ha ii garaaca. haddana qaar bay ila soo hadlay oo igu dhigu waa ismaagteen ee haatan iscafiya warwa bilcafisa ninku tiisaa ku cayuuqtayda marayaaye. markaa taana waan ka tiriyey. mid kale markaa shirqoolkaasi aad afka ku dhufatay lagu sameynayay, macnihii in meel lagugu geeyo oo uu macnihii kugula kaco waxyaabo anshaxa ka baxsan ayay iyaguna ku raacsanaa inuu kugu shirqoolayeen, miya? saasaa laygu raacsanaa. waa tahay markaa go'aan baad ka gaadhay, waad iskaga tagtay ilama iyo tag wajaaliya Hargeysaad ayaad socotay, waad diiday in aad ku noqoto oo jacaylkiisa wuxuu noqday mid kaasi dhammaanaya. hadduuse ku odhan lahaa aaminay markaas uu kugu odhan lahaa inaan ku guursadaan doonayaa, inaan guri yegleenaan doonayaa, because jacaylkiisa weli kaamuu dhammaanin, ma ka yeeli lahayd markaa? may walaal, kama yeelan go'aanku wasaan qaatay, kama yeelan go'aanka mar baan gaadha, go'aanka aan gaadhana xag Ilaahay mooye kama soo laabto.
هي مركا مترتا وح ما سوي نو يي غونا غو انكاد قاداتاد كاتيرساي ها غو انكا وان كاتيري وحانيري مركام حي هيتوي حوي مورن هدانا ويوصون دمر قال كام رئيس وسيم مثل هذا يوصون ضي أما محي هيتوي إن رئيس ودري فهم لقيا قار كم ده ويلي بالله الله إن محي هيتوي حتوي بضاني إنه يقول هوا كوي مني هل قسم كوي مني هل كات شوف توا من صوب حيا برا عنك صوب حيا حافد يفوق ما ده غير فوق ما ده محد يقصد أديك سودوني وركة تاس نمر كاتنا مثل بعض أيانو راعيي وأنا سيتانا هاكسي هرو. وأنا إسا إنا يهو أنا ولدان لور شايلة أنقبن. لبدي إنو إنا يهو ليل كان سبارانا شايلة مافيرانيو لور لحويكا كاداي. أنكور لور كانقبو أنا هاي ولدني لاكتا كاتكي. مركز هاوشي لومسي أدو بي ولوك تي لوبي هيكا بحسات أنا ولدتا كاتري صو لا بلدي إيجاد لوكو يدي. نفسي لما هو رانا انتو لابتو كودي كل الليلين ايو ايقو كار لارا ايو لا ايقو كار وري لورك يار ديباتادو واتان لورك يار ديباتادو لورك يار ديباتادو واتان لدنيداد واتان لليتاد ادوغونا لدنيداد ايقا لالانسانيدي انا مكاد هاوشي لو ميسي لو هي او بحساد انا لعبت كاتري سو لعبة لدي ايقا دالو قيدي هكا سواحا كم وقتا امنا اينا دنعضي او ادن يدي كغويسي مركا موقف كلا اياد او تشيسي تايو لقاد داي او تشعيل عصوبات هشي ميسي اين تشعيل كي سوبا كاردا ما داي او ما دوني اني مركا سي اينا دو واحد دنبه وحرير دنبه لا سميسو ديبو مقشو walaashay may taaman doonin cidna xiriir lama sameeynin waxan go'aans ragba waan aamin kar waayay inanka yar dirt inanka dirtiisa wiilkan soo mar dirti waxay ku dhacday inaan nin baamin kar waayo hadda wali wax waqti xaalad kaan joogo inaan nin baaminin ba ilaa yee imkay kugu qaadato inaad xitaa ragii oo dhan aamin weydo wixii uu kugu sameeyay markaasii wixii uu sameeyay aan nin baamin waayo walaay arin aad u falxun oo qiso aad u xanuun badan ayaa kugu dhacday oo kaaga timi waliba qofkii dee aad jeclayd ee aad doonaysay naftaadu raacday oo kaliya mu ahayn wuxuu ahaa qof tolkaaya oo inaadeerkaa kaaga soo sokeeya in dadka oo dhan in markaa go'aanka markii aad gaadhay waad kala hadheen soomaa hoos sidaasaa ku kala hadheen markan gaadhnay aan go'aanka gaadhay hadal caaya waan ku yiri hadal flagaada baan ku waxa ka haro mashquul baan ku xidhay maxay heetoy mid dad qaar faamiga ayaan ku ninkay nabad galiyo maxaan ka sitaa haddana tii kuma harinay wuxuu ku yiri in badan adigu way daba socday ilaa imka sanadkan inuu joogno bilowgisi ayuun baan waqtigan kala harnay way iga haray iga dhamaaday markaana waxa ku yiri waa ujeeddo aan ku leeyahay ma soo noqonayo ayaan u sheegay intaan u sheegay baan waxa ku yiri rajada wadankaan noo ragii san kaalufo naftuba way rarantaho waxaan ku riyoonayaa anoo reer yurub noqde hadalka lama raajiyo rakiya buur lama kore dadkana ruuxaan ku rabin isoo raac lama dhehe nin yahow raaliyo ka dayo reerahaagihiina yaal dhulkeenno roob ku helay ramaas loo rays qabow rucub iyo dhulkeenno roob ku helay ramaas loo rays qabow nolosha rasmi kuma ahee rabbaa qalinkana hayee rajadu way durugtayo roomiyo yurub bay gashee rogaalcelinta iga dex
نيه هو راليا كطيو غيره هاي هنا يعني واتها مرك هذه نية دادي وحابة قلبة إن أدي بده هاي سجى صار دافتو أو أن أو تسكع بحدا وطن كي مرك هالشعيل كي سي سر إلى إيو 2015 كي إلى إيو إمك السنة كان أي نكون تشيرنوبيل وجيسي أيو مرك هسي سو شيء تمية مرك هالبدي إني من دم جورسدي ما يولع شيء مقولتها هاي مرك هاس ما دام أو إمك أنت أساس سنة دوت بوسعوني مقولتها هاي هدي إمك أدي بسوسة نقطان إن ديالي لهاي أو أد جورسن لهاي راك هاتو قصة حلوة أنا أقول لك إمك جورسدين ولا علو فهمت يعني إن واتهاي مركا إسجينا إمك وا سينجل أو جبر مقابو أدوك واحد تهاي سينجل أو نين مقتيد لكن وحويان لبضة يضبا وانو كلا فاتحي سني وانو كلا دقاقنا كل أدوك الدنيا هذا وات كان دقاق دي لكن ملاقي أبا إسجو إستيل إن أو كربا أو كتب صعدو ما يقول عشان هذا وقت حاضر كان إلى مكا مدة قاعد يسبيل يا وحمانا وده هذا الله هي سكر عين بقولي معلوانة فيه هم بقولي بس سكر عين تلفون كي جنا يدك ما ب تلك هاي نو تشوكتو إن وات هاي شكر رنتي أدو حس فلان أو تحنا أو إلى يمكا أن ورلو هاي نين مشا أي كده بين تو أي شكر دينو أي تهاي مركا بوري جرامهان محاد إسقى فرينا aad ugu gudbinaysa in isaga iyo dawliba inta kale rag Soomaaliyeed ee waxyaabaha soo kala dumarka kula dhaqma dumarka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haysto ee iyaguna sidaasi dhinacnaba loo saari waayay ee go'aan la siin waayay maxaad u gudbinaysa kula talin lahayd bal isaga horta fariintiisa horeysii aaminay wallahi walaashay horta anigu waxaan arkaa qof wadu soo kala yeero qofkii deefasax siin waayo inuu u shaqeynayo ama naftiisa u dhigayo oo u dhiteenayo ama waraash u dhiteenayo soma in waxaan daran lahaa waxa oran lahaa de maxay tahay hablaha ku ciyaarna wax kan garha garmaaye warkaasi warda waxaan ku dhamaadi weeye laakiin dadka waxaan ku canaanayaa qofku inuu dabada ka joogo inad markii hore iska hubiso wallahi ya fiican een horta markii hore tan barki hore saamiga wuxuu garanayaa inuu garanayo tii qof niyadeedii ma ingiliyeen Soomaaliyeed halka jooga in waata isaga maxaad oran lahayd markaa dawal maxaan oran lahaa halka inuu joogto nasiibkiisa haysta nasiibkiisa haysta suugada dawal aan nasiibkiisa suugayay een waata hay warku dhayahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay aamina sheekadaasi in runtii aadka wixiisaha badan leh ee aad nala wadaagtay aad baan kaaga mahadcelinaya sida sharafta lana waad ugu mahadsantahay sidoo kale walaalo aad baan diin ku mahadcelinaya adigoo Aamina Dhufaysa Maxamed Siciid in maxay Cali Daahir Maxamed Cabdi Boos dhamaantii shaqaalaha iyo Dhufaysa loo dhan aad baan ku mahadcelinaya taasi waxay ahayd Aamina Axmed Yuusuf oo markaasi inooga waramaysay qisadii jacaylka ahayd ee ku dhacday ee taxana ahayd soo bilaabatay sanadkii 2015kii ilaa iyo imikana taayada xaggeeda ka dhamaatay laakiin isaga xaggiisa waxa ay tiri Aamina ay hadalkeedii ku soo gabagabeysay nasiibkeega qaadaya adiguna nasiibkaaga qaadaya.